over hype. Do it for the love, me not do it for the life. Assalamu alaykum magacaygu waa Fartoon ku soo dhawaa channelkayga maanta video wuxuu ku saabsan yahay vlog aan maalin dhaweyd soo sameeyay waxa laga marti qaaday xalfadaas uu lahaa Maxamed BK maalin dhaweyd videoygaygu hore taan waxa iray waa fanaan aan jeclahay laakiin magacan ku tilmaamay markuu ali invite gareeyay meeshi waa tagay si fiican ay wixii ku bilaabmeen waa arki doontiin hadaa daawataan inta xuna aragteen inta fiicanna inta ka arkaysiin qofka qalad uu galaa suu si fiican ugu waday yeah laakiin qof qaladka uu galaa haddana waxa way cafis u dadkii weydiistay waan ku soo dari doonaa aniga waan enjoy gareeyay maadaama dad badan ay joogeen walaalahayga ee farxad iyo bashbash iyo barwaaqan ku dhameystay laakiin wuxuu yiri ma haboonayn waqtigana ma haboonayn asagana wuu isfahmay cafisna dadkii uu weydiistay ilaahayba dadka duu cafi kara anaga bil'aadanka ee inaan dadka cafina waaye qalad waa la galaa maadaama isxayna waa anaga inaan cafinaa maanta dhawaad hilfaha laga qaado xariirse u tagi kartaa laakiin qofka meesha markuu tagaa waxa inay dhacayaan allahu aclam qofka si fiican ku bilaabay uu noo taxsiyay maxamed BK haddana wuu ku celiyay taxsidii kadibna waa arki doontiin hadda videogayga daawataan inta xun meel kasta ka aragteen inta fiicanna inta ka arkaysiin ilaahay uu naxariistay intii dhimatay jannatul firdowsana ilaahay ha siiyo familkoodii dadkoodana sabar iyo iimaan ilaahay ka siiyo ilaahay waddankeena ha noo dejiyo hanaga dhiga dad iswada jecel oo muslimiin ah oo iscafiso oo qaladka markii la galo isku cafisaa inta marka aniga channelkayga wanaag u badanaa ku saabsan yahay maadaama vlogii aan duubtay waxaan isiray vlogaha iska titirin dadka wanaaga tus marka ila daawada ila damaashaada u soo duceeya walaalkaan inuu asagana issaxo maadaama qaladkiisii gartay ama shoortan inay cashar u noqotay dad badanna cashar ee u noqotay annagana aan ka fiicnaan oo aan noqono dadkii cafiya maadaama diin iyo dhaqan iyo akhlaaqba leenahay marka samaan hal istuso waxaan leeyahay happy new year ilaahay ha ka dhigo sanadkan sanad kheyraysan oo bashbash iyo barwaaq ku dhamaado anaga dhanna aan helno farxad nabad lacag aanu ku kibrin caafimaad iyo jaceylba inaan wadaagno marka videoga hanoo bilaabo aanu kuna soo dhawaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameyn hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen qaarna ayaad uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska horkeeno waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore maxaa ku kalifay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhexgeliyo ma khasaba iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baa jiraa Maxamed soo dhow TV Universal marka hore Cabdixafidaad badan mahadsan tahay Allah ku casimo ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogaanayna daawanayna aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay dhibtahay naga kor qaado tacsida horta waan dirayaa mar labaadka si xun wax u sheeg sixir wuu ka daran yahay dad munaafiq shiday muumin baa ku gubta anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray dabadeedna dadba ka faa'iidaysto xagga kale ku rogay waxaan taageerayaasheyda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan idin jeclahay idinkana waan ogahaynaa jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba Maxamed tacsibaad dartay dabcan waad ka daqanatay iminkana waa adiga sheegay hamiin horena waad sheegtay xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaan ka tacsiyin si aadna ka cuntahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhexwadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaanin Cabdixaafid aad baad u mahadsantahay adigii Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu biikahan waa iskay kay murgeen laakiin waa kala saaraya anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay muraayada giriina sitay waan iska saarayaa fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tegayaa socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo
ila muqdisho waan tagay labadayda shaway ugu horeeyna waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay muqdisho qoysaskoodii inna la weena ilaahay rajcun ilaahay haa naxariisto anigu soomaali waan jeclahay man nabi sixun wuxuu sheeg sixir uu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisiiyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliyagu daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo yuutuuber sidaa wax xaganayaad helaysaa beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jiray in badan baan habaar iyo wax arkayay social media ma isticmaalo laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela inta la sii noolaanayaaba waa muddee anigu mar walba fanaan soomaaliyeed baan ahay meel kastoo soomaaliyeen laba balna waxaan ku qaaday inaan labadayda adinku tago way oga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato dhex taalla fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaa soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka soomaaliyeed u tahay inaad ka raali gelisid wixii dhacay soo dhowo cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo universal cadnaan oo kabarday naga dubayo nin qaaliya bada saab iyo cabdiwaasac oo niman qaaliyo ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa oo inala fadhiya dadkaa soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa deenni weyn cimaamadu ka dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuura dee markii hore cimaamada waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo soomaali joogto inaan idinku imaado waanan idinka raali gelinayaa I love muqdisho xaalna waan siinaya intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa haddii ilaahay yidhaahdo waraysigan aadka u kooban ummadda soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro maxamed waa maqlaysaan raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay waa ka xumahay ilaahay baan khaldaminin shicibkaa soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin yaanna laga faa'iidaysanna xumaan loo fasirin qof aan khaldaminin adduunka ma jiro walaalka hadduu raalli ku yidhaahdo madaxaa la saartaa aad baa u mahadsan tihiin maxamed aad baad noo mahadsan tahay allah idiin karaameeyo cusay iyo kuwii kalena waan idiin dhiibayaa wakhti badan baynu haysana caadi iska dhiga boori kale iska biiya iska saara qabowga dhiichishangaani شوف هيك
حي
Ya
أنك صومالي وأشعلان لكن ما بدأي صومالان هل يبتل قليو أنك صومالي وأنا وأشعلان لكن صومالان هل يبتل قليو أما ها إذن من عايب مخدشة للاهي إبتاعت قادة أمين لها إلاهي نبدأ ديها بسعودي مير مارو وبشم وقضا مفكود من إيسو وعندباته كل ديغن مايه لكن لها ينوضح قليبو ولا ضغط نهوسي داين على كودا اعتراف كودا صومالي نيسا إيسو حيستطم ماها بلي هرين أدوك قاري لها والله يسطر باش اسم دومني دي والا يبتغي تا صومالي لان هلوسي داين اعتراف كيدا دوما سكي ما شاء الله وقف هذا الكعب ما في عنه شبه هل قد ما مرضو هل يحل احلا ما في عنه روح الميتة تكرر مهداي بالوضع القادم ولا نقمالي يسكت وأقل جعلني هدوء بكي وأقل جعلني هبحبك